kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira waddanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka waddanka Ethiopia oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay wadahadalladii dhex maray madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Halkan ayaan idinku soo gudbin doona. Waxa kale oo aan soo qaadan doonaa waddanka Ethiopia waxa isbarbar socda dhinacyo kala duwan oo kala aragti duwan xaalka waddankana doonaya mid walba in meel loo qaado waxa la isku hayo waa nidaamka federalismka. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doona. Dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda oo wajiyo kala duwan leh wali halkoodii ayay ka sii socdaan. Eritrea waxay ku jirtaa deegaanada Tigrayga, halkaasina waxay warar ku sheegayaan in dhacdooyin kala duwan ay ka dhaceen. Dowladda federaalka Ethiopia waxay markii saddexaad Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa amaba agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka WHO in uu xafiiskaasi u adeegsanayo in uu ugu heeliyo TPLF waa sida ay dowladda Ethiopia u dhigayse. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa dhowaan waxaa la magacaabay ama la soo saaray guddi loogu talagalay in ay xulasho waddanka Ethiopia ka sameeyaan. Xulashadaasina ay tahay dadkii iyo ciddii qabanqaabin lahayd wadatashi qaran oo guuda waddanka Ethiopia. Kadib markii ay maalmihii loogu talagalay shaqadooda ku gudan waayeen ayaa waxaa baarlamaanka waddanka Ethiopia oo mar kale waqti dheeraad u sameeyay. Waxaa kale oo iyadana aan soo qaadi doonaa arrinta la xiriirta marka la fiiriyo xaaladda waddanka Ethiopia, maxaabiistii la sii daayay, iyo sidoo kaleeto kala aragti duwanaanshaha xoogga badan ee ka dhashay qaar ka mid a xubnihii la sii daayay ayaa waxay ka hadleen xaaladda waddanka, sida xabsiga lagaga soo daayay, iyo weliba iyagoo sheegay in Abiy Ahmed uu fariin u soo dhiibay. Halkan ayaad iyadana ku maqli doontaa. Qodobadaasi ayaan soo qaadan doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal daqiiqadaha soo socda. Aan ku bilowna gudaha waddanka Ethiopia waxaa ka socda olole ballaaran oo dhinacyadu ay ku kala jiidanayaan bulshada iyo siyaasadda waddankaas. Ololahaasi waxa uu salka ku hayaa nidaamkan federalismka ee waddanka Ethiopia ka jira oo aan la isku waafaqsanayn habka uu u yaallo, maadaama ay dad badani aaminsan yihiin inuu ahaa nidaam gacan ku rimis ah oo TPLF ay gooni u maleegatay. Haddana xilligan oo xaalado kala duwan waddanka Ethiopia ay ka dhasheen, waxay dad badani doonayaan in isbeddel lagu sameeyo. Waxaa jira kuwa kasoo horjeedaba federalismka oo leh nidaamkani waa ka dhibaatada ugu weyn inoo horseed. Waxaa jira kuwa kaleeto oo qaba warmee federalismku hasii jiro laakiin aan isbeddel ku samayn. Waxaa kaleeto meesha ku jira kuwa qaba inaan halkaaba laga qaad. Dhammaan aragtiyadaasi kala duwani waa kuwa qayb ka noqday xaaladda xilligan ee waddanka Ethiopia iyo xasarada siyaasadeed oo laga cabsi qaba halkaas inay ka sii huraan. Dowladda federaalka ah ee waddanka Ethiopia iyadu waxay u badan tahay, siday wararku sheegayaan, in nidaamkan wax lagu duldhiso oo isbeddel lagu sameeyo. Xisbiga barwaaqana aragtidaasi ayuu qaba, laakiin qoomiyadda amxaarada waxay aad ugu taamaysaa isbeddel federalismka lagu sameeyo. Waxay doonayaana waa boqortooyo iyo in ay mar kaleeto awood aan iyaga ka baxsanayni aysan wax saameyna haba yaraatee yeelanin marka la fiiriyo xaaladda xilligan ee waddanka Ethiopia ka jirta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dina Mufti ayaa waxa uu kulanka toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee xaaladaha kala duwan ee waddankaasi ka jira ee kula socodsiiso ka hadal. Waxa uuna ka hadlay wadahadalladii dhex maray Abiy Ahmed iyo Joe Biden. Waxa uu Dina Mufti sheegay in wadahadalkaasi uu ahaa mid miro dhala, sidoo kaletana soo celinaya xiriirka guud ee waddamadan ka dhexeeya, isaga oo ku tilmaamay mid soo afjaray dhammaan xiriir xumadii ka dhexaysay dhinacyadan. Waxa uu sheegay inay wada shaqayn iyo is-afgarada ay dhinacyadu wada gaareen. Waxa uu sidoo kaletana soo qaaday in ay qayb weyn ka noqonayso isbeddel iyo wadahadallo xaaladda waddankaasi wax lagaga qabanayo, sida uu isagu hadalka u dhigay. Dhinacyadan
ayaa la aaminsan yahay inay ka wada hadleen joojinta dagaalka gebi ahaanba iyo sidoo kaleeto in wadatashi qaran la qabto. Waxaa kaleeto uu Joe Biden sameeyey ballanqaadyo uu ugu ballanqaadayo haddii uu arrimahaas iyagaa kaga dhabayaabiy axmed in loo samayn doono waxyaabo kaleeto oo ay ka mid tahay cunaqabataynadii in dib looga qaado. Waxay tani ku soo aadaysaa xilli guddiga nabadda ama bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize loo yaqaano oo Norway ka dhisani ay iyaguna Abiy Axmed Fariin ah u direen in colaadda ka jirta waddanka Ethiopia uu soo afjaro 2019 ay biladaasi siiyeen kadib markii Eritrea iyo waddankiisa oo 22 sano dagaal ka dhexeeyeen uu gabi ahaanba soo afjaray, waxayna ahayd mid si weyn loogu ammaanay Abiy Axmed xilligaasi iyada ahayd xaaladda waddankiisa iyo waddankaasi dariska la ahana ay ku soo gabagabowday gabi ahaanba. Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee waddanka Ethiopia, gaar ahaan kuwa deegaanka Amxarada, ayaa waxay sii wadaan aragtida ah in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay si weyn ugu khaldanayeen inay meesha ka saaraan maxaabiistii kooxda TPLF ee qaarkood dagaalada lagu soo qabtay. Dhowaan maxaabiistaasi oo la fasaxay waxaa waddanka Ethiopia ku soo laalaabanay maalmihii dhoweytaba dad raayiyo kala duwan ka qaba, laakiin Amxarada ayaan iyadu la gabanin inay khald ahayd in dadkaasi la sii daayo. Ninka ugu weyn xisbiga midigta fog ee Amxarada oo inta badan ka shaqeeya qowmiyadda Amxarada iyo sidii ay Sidbursi iyo dheeraad ku heli lahayd gudaha waddanka Ethiopia waa xisbiga Eber la yidhaahde, ayaa waxa uu sheegay in Abiy Axmed markuu xabsiyada ka soo daynay uu u hanjabay. Waxa uu sheegay inuu ku yiri haddii aad dhaqaaqa joojin weydaan oo aad siyaasadda saqajaankeed waddanka kula dhex jirtaan joojin weydaan, mar kale xabsigaad ku soo noqonaysaan ogaada. Waa waxyaabo dad badani ay markii horeba filayeen in dhinacyadani ay heshiis wada gaareen, sidaasna ay ku soo baxeen. Wararkuna waa ay soo xoogaysanayaan la xiriira arrimahaasi ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka soo baxayay waddanka Ethiopia. Ugu dambeyntii, dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda weli waa ay taagan yihiin. Dagaalka intiisa ugu badan hadda waxa uu ka socdaa gobolka galbeedka deegaanka Tigreega, kaasi oo dhinacyo kala duwan ay isku hayaan. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa lagu arkay gudaha deegaanada Tigreega, gaar ahaan gobolkaasi iyo sidoo kaleto deegaanada ku yaala waqooyiga. Wararku waxay sheegayaan in maalmihii la soo dhaafay ay afawarki iyo Abiy Axmed kala aragti duwanaansho soo kala dhexgalay la xiriira wadahadalladaas uu Maraykanka iyo waddamada kaleeto uu la sameeyey iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed afawarki uu ka xumaaday oo uu doonayey in lagu sii adkeeyo TPLF. Sidaas darteedna xaaladu ay noqon lahayd mid xasarada iyo dhibaatada markaasi jirta halkaasi ku soo afjarta haddii uu sii dagaalami lahaa nimankana uu ka adkaan lahaa, balse hadda in loo mijin qabanayo ayuu sheegay. Waxaa kaleeto dagaalo ay ka socdaan xuduudda deegaanada Canfarta iyo sidoo kaleeto Amxarada oo iyadana maalmihii la soo dhaafay dagaalo khasaare kala duwan geystay ay halkaasi ka dhaceen, sida xogaha warbaahinta maxalliga waddanka Ethiopia ay sheegayaan. Laakiin kooxda TPLF ayaa weli waxay sheegaysaa in dagaal dadkooda shacabka lagu hayo, xasuuqna loo geysanayo iyagoo ka cabanaya diyaaradaha wax duqeeya, kuwaasi oo ay sheegeen inay sii laba koor jibaareen dagaalka. Todoras Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa hay'adda WHO ayaa waxay dowladda Ethiopia marar kala duwan ku eedeysay inuu TPLF u xaqlinayo maadaama uu deegaanadaasi ka soo jeedo, sidoo kaletana uu uga faa'iideysanayo hay'adda. Wadamada caalamka ayay dacwad marar kala duwan u gudbiyeen, mar kaleeto waxaa socota dacwad arrintaasi la xiriirta oo sida ay sheegeen ay doonayaan in xal loogu helo xaaladahaasi kala duwan iyo sidii isbeddel dhab ah oo arrintaasi la xiriira loo samayn lahaa. Waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen, waxay u arkaan in ninkan meesha laga bixiyo maadaama uu uga faa'iideysanayo shaqadii uu adduunka dhan u hayay in uu qoyskiisa ku taageero. Waa sida dowladda federaalka waddanka Ethiopia ay qabtay. Tan iyo kulanti dambe, nabad geliyo.